wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Berbera. Waxaan wasiirku kormeer ku tagay dekedda weyn ee magaalada Berbera, gaar ahaan kastamka magaalada Berbera. Waxaan halkaas ku soo dhaweeyay mas-uuliyiinta xaruntaasi, iyagoo faahfaahin ka siiyay shaqada halkaas ka socota. Sidoo kale waxa uu wasiirku kormeer ku sameeyay xafiisyada kala duwan ee kastamka Berbera. Sidoo kale wasiirku waxa uu iyana soo kormeeray xafiisyada ay leedahay hay-adda dekedda Soomaaliland, halkaas oo uu kulan saacado qaatay kula qaatay marayaha hay-adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdillaahi. Sidoo kale wasiirku waxa uu kormeer ku soo maray xarunta cashuuraha bariga ee magaalada Berbera oo iyana kulan kula qaatay mas-uuliyiinta iyo maamulka halkaasi. Kadib markii uu kormeerkaasi u soo dhammaaday, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa waxa uu wasiirku ugu dambeyntii kulan gaara kula qaatay xafiiska hay-adda dekedaha Soomaaliland, mas-uuliyiinta kastamka iyo weliba dekedda Berbera. Kadib markii kulankaasi soo dhammaaday, ayay mas-uuliyiintani kula hadleen afaafka hore xafiiska maareeyaha hay-adda dekedaha Soomaaliland, iyagoona wasiirka ku soo dhaweeyay dekedda iyo kastamka Berbera. Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu ala rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam. Marka hore ilaahay baa mahadleh ee nagu simay gudankeenii oo nabada oo shaqada iyo amniga caafimaad ka haysano. Intaa ka bacdi waa kormeerkii caadiga ahaa ee wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu uu ku soo kormeerayay goobaha adeeg bixinta ee kastamka iyo dekedaba. Taasun bay la xidhiidhaa shaqaduna waxay noogu socotaa si fiican. Waa kormeer guud oo stakeholderska dekeda uu wasiirku kusoo kormeerayay adeega ay bixinayaan, ay bulshadooda u bixinayaan. Intaasun bay ahayd. bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaad waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda kormeerkan shaqo ee uu kusoo maray dekedda qeybaheeda kala duwan, taasoo macnaheedu ah in kor loo qaado serviceka ay qabato dekedda guud ahaanba iyo sidii loo hagaajin lahaa barnaamijka Berbera Corridor wanaagsan ee soo jiidan kara customer-ka in la sameeyo, maadaama dekedu ay ka kooban tahay stakeholders fara badan oo kala jaada. Sidii loo wada shaqayn lahaa, loona wada jaangooyin lahaa unbuu ahaa muhiimadda shirku. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka culayska badan iyo miisaanka badan ee uu saaro sidii barnaamijkaasi u hirgeli lahaa, qarankuna meel fog u gaari lahaa. Aad baad mahadsantahay. ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey socodkiisa kormeerka, isagoona tilmaamay in socdaalkiisana yahay shaqadii caadiga ahayd ee wasaaradda maaliyadda, isagoona sheegay in maalmaha soo socdana uu ku sugnaan doono magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu wasiirku ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey xaaladda magaalada Berbera ka taagan ee la xidhiidha warshadda laydhka Berbera oo maalmihii u dambeeyey kordhisay qiimaha ay ku iibiso laydhka, taasi oo ay aad uga biyadiideen gudaha shacabka magaalada Berbera ku dhaqaniye. bismillaahi raxmaani raxiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. maanta oo salaasa bishay tahay soddon, waxaan halkan ku yimi safar shaqo, safar kormeer oo ah safaradii kormeerka ee awalba lagu yiman jiray. Ujeedadiisuna waxay in loo fulgalo hawsha siday u socoto, sida habsamida siday ugu socoto, iyo haddii ay jiraan waxyaaba carqalado oo jira. waxaan la kulmay shaqaalahayga kastamka ama shaqaalaha wasaaradda, qaarna waan la kulmay, qaarna waan la kulmi doonaa. waxaan kaloo la kulanay daneeyayaasha hawsha ka socota dekedda, oo dekedda gibi wada ka mid tahay, maareeyaha dekedda uu ka mid yahay, iskaashatada gaadiidka ay ka mid tahay, ganacsatu ay ka mid yihiin. marka shirarkan la yeelanay si fiican bay runtii noogu dhaceen. waxaan uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda iyo daneeyayaasha kaleba sida wanaagsan habsami habsamida leh ee shaqada ugu socota. aad buu naasan yahay. asalaamu calaykum. way wasii hawaa shaqa u timid in wasaaradda marka laga yimaado gobolkan dhibaato kale ka jirtay marka ay imika booqashada ku sameyay Berbera, oo dhibaato leeg ah oo ummaddii Berbera xilli xagaa lagu jiro lacagtii lagu kordhiyey oo inay kaba baxaan u moodayay arrimaha intaa joogto miyay si waxba ka qabanaysaa? waan dareensanahay dhibaatada jirta, haddii rwaagu naga damay intaanu shirka ku jiray. Berbera waa magaalo kulul weeye, korontolaan runtii ma shaqayn karto. marka sidii loo xalin lahaa mushkiladda korontadu runtii waa rinowdo yaalla weeye.
محمد عبد الله سوفر ستار تي في بربرا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا كدرسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرجيس اما حدق 2 ابر 2 افرجيس استعمال شبكة لوغو بلارن جيجي سوماليلاند.